buur waloo laysla wax ka sahmayaba waa loo tegayaa, buur walba waxa imanaya degaankii ilaa waxa imanaya dad mas-uuliyiin ee magaalooyinka ka tegaya. Hadaad waxay ku saaran tahay dejinta siyaasadaha lagu maamulayo khayraadka ilaahay sida dhulkee la yaalla, hadba guri hoostiisa ku jiraan amba kurkiisa halka ka saaran yihiin. Khayraadka laban buu qaybsana, wax buu ka dusha saaran iyo wax hoos ku jira labaduba. Laakiinse wasaaradana jooga waxay baahan yihiin cilmi iyo shaqo. Macdanta dhulkeenna macdan badan baa raadkeedu yaalla oo aad u badan oo dahab ka mid yahay oo bari iyo galbeed iyo dhexbuu ku jira kobar baa ka mid ah. Waxaa ka mid a macdan ahaan iminka loo guurayo waxaa maqasha shiraafki waa laga guurayaa oo baabuurta waxaa la gelayaa baytariya. Macdanaha baytariyaas u baahan yihiin oo liitinku ka mid yahay oo kobalku ka mid yahay dhulkeenna raadkiisa u yaalla macdano badan baa yaalla. Halkana sibdirradu ka jirta waxa weeye ilaa ingiriiskii ilaa maanta weli sahamin rasmi oo lacag la geliyey oo la arag raadkii intuu leeg yahay iyo halkuu ku jira iyo kabiyadiisa waa imika intay leeg tahay sibirkun baa loogi. Waxaa kale oo dhan waxay u baahan yihiin sahamin lacag la geliyo oo inakii naga awood badan taana kuma yaraysanay waanu ku dadaalaa aad baan ugu dadaalaa. Laakiin caqabadaha naga hor yimaada waxaa ka mid ah caqabada guuleena haysatay aynaan weli ka mid ahayn dowladaha caalamka xubin ka mid ah oo baananka adduunka iyo ayafta iyo weelbaanka sida adduunka u shaqaysto weli weynu ka yar xiranna shaqada siyaasigeena haysatay caqabada dadkeena taasaa dhibaato badan. Marka wax badan waxaa nala noo yimaadaa hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahayba waa dad iska jeeblayaashoo niyo kala shirkadaha waaweyn maalgashigooda baanay ku aaminaan caynisay ku aaminaan waxay ku weydiinayaan boqol su-aalood aan kasoomi karayno awooddeeda ka baxsan. Markaas shirkadaha inoo yimaada mid walba waa shirkado iska gooyo dunta a waaweyne taas mushkilada ugu weyneyna haysta wataa. Sidaa darteed maanta idinma sheegi karo waxaan sibirka ahayn macdanta dhulkeenna ku jirta intay leeg tahay wax la gelin kara lacag la gelin karaa or weyn ma wax yarba ma wax dhexdhexaad ah laga sheego ilaa marka sibirka laga mariyo. Sibirkan ayaa darada ugu weyna in haysta wax weyn marka qaarkood ay wasiirada ya ku yahdaan war macdan aan la arkayn oo lacag u baahan baa iyo dibtoonoo la doondoonayaa sii dhulka duusaareed ee laynoo sheegeen ugu badan tahayna soddon sannadood ba iska xiran marka mamarka qaarkood baa laiska horgol saa waxay noqonaysaa maxaynu ka doondoonaynaa tuukuwadaas kii muuqatay la ogaa layidhi kamiyadeedu waa badan tahay badiina way u dhow tahay ayaa soddon sannadood aan shaqaynay. Marka waxyaala badan baa ku dheer waxaas waxay baahan yihiin golayaasha sharciga oo ka mid tihiin in wixii wadanka faa'iidsan iyo shuruuc u baahan ee dabage u baahan ee dowladda ku riixideeda u baahan inaad daba gashaan si mushkilada wadanka maanta macdanta waa taadiin sheegayo waa maalgashi weyn oo aan weli si weyn loo ahayn. Dadka ninkala shaqeyna waa dad liisama yar qaata dadkeenna u badan hindi yar iyo gaal yar iyo dilaal yar wata guraha ku wareegaya weli waxraada u weyn idinkubala maanta kamid waxaasan kuhelina ma jiro waa bilow oo wax bilow meel la yahaa fi qayub wax laga qodaa dhagaxdaa jedka oo shiinuhu qaato meel la yidhaaho xidid madow dahab baa laga saamaya aminka oo meelaha ficiliyeed imku hagsado haba yaraadaan xidid madow ceergaabay kaosata xidid madow baa layhaa xidid madow waa dooxada laga baada malaha xidid madow laa shirkada caynkaasoo iska joyd fanjaroho inaka dad kamida iyo hindi amba shiina wada leeyihiin ayaa jira way dadaalayaan lase dhibaatooyin badan bay haystaa mid farsamo mid cilmi mid security ota ugu weynee ina hortaagana buur walba waa la fuushan yahay buur waloo laysla wax ka saamayaba waa loo tegayaa buur walba waxa imanaya degaankii ilaa waxa imanaya dad mas-uuliyiin ee magaalooyinka ka tegaya taas waxay keentay muran badan oo reerihii dhexgalay oo dadkii dhexgalay oo mararka qaarkood ammaan darro abuurta marka halkii aynu manfac ka heli lahayn runtii khasaare ku qablaayo ciidamaa la geeya ciidamaa la dejiya waa la kala celiya khasaare iyo lacag aynaan uga daban ayaa gasha halkiin waxa ka heli lahayn aynu siiga lahayn qarsh.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.